wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo caawa goor dambe la hadlay telefishinka Hoon Cable ayaa waxa uu ka jawaabay isagoo afka xukuumadda ku hadlaya hadal ka soo yeelay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, kaasoo sheegay in maalinta 18-ka May aanay ahayn maalin qaran isla markaasna aanay xuskeedu habboonayn. Isagoo sheegay in gobollada darafyada Soomaaliland ay maalintaasi ugu astaysan tahay maalin madow. Marka ugu horeysa maalinta 18 May maalin beeri leedahay ma aha, maalin beel loo asteeyeyna ma aha. Soomaaliland oo ilaa min bari meesha ugu baryaysa ah ilaa min meesha ugu galbeedaysa aba isu timi 18 May maalin qaran oo ummadda ka dhaxaysa oo Soomaaliland ka dhaxaysa oo aan cid gaarihi soo abaabulan oo cid gaarihi lahayn oo Soomaaliland ka dhaxaysa Soomaaliland oo isku dhani wada goysay weeye. Waxayan maalin madow u ahayn qola u lahayn, waxa weeye maalin ummadda reer Soomaaliland intay la-eg yihiin, intay goosteen, isku raaceen inay maalinimada inay tahay maalinta qarannimada Soomaaliland ay tahay. Taasi waxa weeye wax ka baxsan xadka xildhibaanku hadduu alamtara soo dhaafayna wuxuu waxaa wanaagsan qofka waxaa loo jawaabaa inta xaajadu iska meel dhexe tahay waa arrin, laakiin qofku markuu alamtara soo dhaafo waa loo jawaabaa. Soomaaliland maalin ka dhaxaysa oo qarannimada Soomaalilanda oo minbar ilaa min galbeed ah oo meesha Soomaaliland ugu baryaysa ay ugu galbeedaysa ay dadkeeda iyo ummaddeeda iyo shacabkeedu isku raaceen weeye. Cid gaara hoolihina ma jirto, wax SNM loo yidhaahdaana ma taallo. SNMna maalinta 18 May ma goyn, ummadda Soomaaliland baa goysay. Maalmay lahayd SNM, maalmo gaara lahayd oo xustay lahayd, maalmo halgankoodii iyo arrimahoodii kaga sheekayaan bay lahayd. Maalinta 18 maalin ummadda u dhaxaysa, ummadda u dhaxaysa 18 May weeye, oo aan cid gaara iyo qolo gaara midna lagu tilmaamin. Soomaalilandna wada qaadatay xildhibaan Dhakool wuxuu baarlamaanka ahaa 18 sannadood ilaa 17 sannadood, intaana raggii xoojinayay ee ka qayb qaadanayay fulinayay qarannimada ku ilaalinayay buu ka mid ahaa. Maanta wuxuu go'day oo cid ugu calaamadiyo oo uu cid gaara ugu sheego anigu ujeedadu ka leeyahay garan maayo. Horeyna intaa uu baarlamaanka ahaa ee uu dalka wax ka maamulayay shuruucdiisa wax ka dejinayay ee amuuraha oo dhan uu ka qayb qaadanayay, wax maanta uu ugu soo kacdoontay iyo waxuu maanta arrinteeda uga dan leeyahay midna garan maayo. Waxaan kaloo maqlayay oo aan Dhakool baahayn rag kale oo maantadan iyana ka hadlayay oo salaadiin leh oo niman kaloo meel ka hadlayay leh, dhammaantood nin ujeedala uunbaa maanta ummadda Soomaaliland yidhaahda qolaale 18 May sida ay 26-ka Juun u tahay maalin dadka ummadda uga dhaxaysa, ayaa 18 Mayna loo goostay oo loogu heshiiyey oo lagu meelmariyey inay tahay maalinta qaranka Soomaaliland. Sacad Wasiir, sida aad sheegtay waxa jira madax dhaqameed iyo xataa aqoonyahanno iyo dad kale oo maalintan doodka keenay oo bilahan iyo maalmihii dambeeyayba soo baxaya. Xukuumad ahaan, maadaama ay 18-ka May tahay maalin qaran oo maalintii golustaagga Soomaaliland ay tahay, maxaa talaabo aad qaadaysaan hadday xildhibaanka tahay, hadday madax dhaqameedka tahay, hadday dadka kale tahay ee arrintaa doodda ka keenay, talaabada xukuumadda aad qaadaysaan? Waxa weeye ciddii arrin qarannimada Soomaaliland ah oo dastuurkeeda ku xusan ka hor timaada, shuruuc baa ka taalla, shuruuc baa ka taalla. Cidda ku shaqale baa qaabilsan oo arrinteeda laga eegaya waxay ka tiraahdo. Suurtagal ma tahay inaad ku soo ogtaan dacwado oo kale? Taa xeeraalinta iyo haddii biidin kadi arrimaha ku shaqale baa shaqale yaa ku shaqale. Laakiin anigu waxa aan halkan ka cadaynayaa ka sheegayaa ee aan hadalkan u qabanayay waxa weeye in xildhibaan Dhakool iyo inta kale ee ka hadlaysay galabtadan hadlaysay caawa aan arkay hadlaysay Dhakool number one u yahay, in ay arrintaa maanta ka hadlaan waa dad ujeeda gaara la uleh. Sacad Wasiir, su-aasha ugu dambeysa, dee hore loogama hadli jirin arrinkan, maxaa keenay baad leedahay in maanta uu wadanka hogaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrintan ay dad badan ay ka dhawaajiyaan
وحان أركي أو هذه جور إن شره ميلا بدن أو ذلك وحكو ساب سنة أو دخل خلينا يا ذلك أي كهادلان وحان تسأله وسوق هذانا يا شقاقة دي كده عضي قبل كسنك جارهان ألف وين كوسلا يسند جردك كوسلا يسند ألف وين كوسلا يسند أرجابو سيدا أمور تنو كلام كده كل كهادلي بالله خلي وردد أبني جودي لسوقيو oo waraagoodi la sugayo oo nabadgelyadii jabiyay oo jabiyay oo laga qoostay oo meelo u kala fadhiya oo umadii dhibaato ka dhacday waxa lagu baysgaray liid hay'ad ma tagi karaan baale war maxay hay'ad tagaan meesha waa isku liitaay meesha waa isku liitaay oo qol halkan ay wax dhigatay qolal halkan ay wax dhigatay een saraakiishi booliska lagu leenaya dad badan ba ka dooday arintaa taa iyo ta dhakool wax wax kala sugayo ma aan dadkii ka hadlayay arinta ELF point iyo garadag iyo ay gaabo laga hadlay iyo tan imika ay ka hadlayaa salaadintii dhakool wax loo adkeysan karo ma aha gacan bira iyo xaqiiqda taala dalka wax laga qabta laga qabanaya Hassan Glade wararka Hargeysa.